booqasho dhowaan uu ku tagay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida wafdi uu hogaaminayo magaalada hargeysa ee xarunta somaliland ayay baraha bulshada muddooyinka ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogu qaadaa dhigaya iyadoo dadka hadallo kala duwanay ka bixinayeen. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka soomaalida oo arrinkaasi ka hadlayay, ayaa sheegay in booqashada somaliland ay dhowaan ku tageen ay la xiriirto oo keliya wanaajinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ee ka dhexeeya deegaanka soomaalida iyo sidoo kale somaliland. Xiriirkani xidhiidhadii kale ee lagula tegaya ama lagu tegaya ama lagula yeelanaya dowladda Soomaaliland in calaaqaadka iyo xidhiirkiisii jiray la adkeeyo unbuu ka mid ahaa. Socdaalkani laba arrimood buu huwanaa. Mid waxa weeye iskaashi ganacsi ayaa ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo Soomaaliland oo marinka ama koridorkan Berbera waa dekedda labaad ee dalka Itoobiya fiirgareysa ganacsiga iyo maciishadu ay uga soo galaan waxna laga dhoofiyo. Deegaankeenna Soomaalidana maadaama access badan oo u dhowi aan u leenahay dekedda Berbera, xoolaha nool iyo ganacsiga xeebta aan ka fulino dalka noogu dhoweyn ka sameyna weeye ganacsigaa sidaad la socotaan muddadii ugu dambeysay sixir barar baa ka jiray dalka Itoobiya. Lacagta birta ee Itoobiya hoos bay u dhacday. Iskaashi aan sameynay dowladda Soomaaliland magaalo xuduudeedka Wajaale oo sabab u ahayd meelaha in inflationka ama sixir bararka uu ka dhaco door muhiima ku lahayd ganacsigeedu, xakamayn labada dhinac oo iskaashi ah ayaa la sameeyey. Taa waa lagu guuleystay oo 4 bilood lasoo dhaafay. Lacagihii sida xawligaha kor ugu kacayay in la xadida ayaa lagu guuleystay in xidhiirka la wada sameeyey iskaashiga ganacsiga ahaa habkii loo sii adkeyn lahaa bulsho ahaanna loogu danayn lahaa ayuu socdaal ku daaraa. Ta kale waa arrinta amniga in ka hadlay ee ahayd in la xoojiyo bulshooyinkan wixii dan u ah labadan dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya maadaama ay isku mid yihiin. Soomaaliland iyaduna ay xuduud la leedahay maaragtay Itoobiya. Iskaashiga kale ee sii jiray saaxiibtinimo dheer oo muddo soo socday ayay labada dal leeyihiin. Waana muhiim iskaashiga in la adkeeyo. Xilligan Itoobiya ay dagaalka ku jirto, calaaqaadka dariska muhiim buu noo yahay. Muddadii isbeddel ka dambeysayna sidaad la socotaan geeska Afrika, nabadgelyo rasmi ah iyo calaaqaad wanaagsan oo dariska ah ayaa ka dhashay. Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida ayaa wadaaga xiriir aad u qoto dheer, kaasoo ku dheh ganacsi iyo sidoo kale nabadgelyada sidii la isaga kaashan lahaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.